mar kale ardayay insha allah soo dhawaada meelaad joogtaan ba maanta waa tartan iyo tacliin ku saabsan barashada luqadda ingiliishka sayna horeba uga ballansanayn oo alaaba maalinka sabtida ka wadarama saacadda soomaaliya aanu qabanno ardayda barata luqadda ingiliishka si aqoontooda ay kor ugu qaadaan saa darteed ardayay soo dhawaada mar kale insha allah su-aasha koowaad maran hortiina dhigay jawaabta saxda ah unbaad chatka igu qoraysaa a iyo b iyo c hay qorin lakiin waxa ku beegan ama waa am ama waa is ama waa r ayaad ii qoraysaa insha allah su-aashana waad akhriyaysaa waahgaag aan rogo su-aashaas jawaabteedii waa laysoo qoray jawaabta saxda ay su-aashaas aan ku saxayaana waxay noqonaysaa r axmed aan asha hiya ayaan ku saxaya r baan ku saxayaa marka cidda ugu soo horqotay r aan eego qofka r ugu soo horqoray aan eego qofkaasi wuxuu noqday maasha allah wuxuu noqday cabdillaahi khayre xabataa dhibada waxaa la tegay cabdillaahi khayre ayaa la tegay cabdillaahi khayre maasha allah ku taager maasha allah ku dhiirigeli ardayda kale bidoysoo wada saxay su-aasha waad akhriyaysaa sheega ka maqan baad sheegi doontaa insha allah maasha allah ku dhiirigeli please well done ambalya usoo qor cabdillaahi ayaa xabadii koowaad la tegay waa hagaag su-aasha labaad haddii diyaar loo yahay redi io soo qor haddii diyaar adan ahayn diyaar mayhiide diyaar waa laysoo qoray waaya samira cusmaan boos soo dhawow aad baan ku salaamayaa okay su-aasha labaad u fiirso su-aasha waad akhriyaysaa waxa ka maqan meesha bannaan spaceka ah waxa gelaya hoosba ku yaallaa waxa gelaya keliya sheeg su-aasha inaad fahantana isku day haddii ilaahay buu su-aasha labaad wataas su-aasha labaad screenka hortaada ayay taallaa shayga ka maqan meesha ama weerka ka maqan keliya iyo soo qor gacanta fudude gacanta fudee waxa ka maqan keliya iyo soo qor waa arkaa jawaabaha ardada oo kala duwan yihiin jawaabta saxda ana waan sheegi doonaa jawaabta saxdaana waan sheegi doonaa waaye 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 su-aasha waxay ahayd how old space ama blank space meel bannaan ardada badanba r ii soo qoray r mohamed sax maha haddii aan ku oran lahaa how old r u haddaan kuu dhigi laha halkaas ayay r sax noqon lahayd saa darteed mohamed oo he ah ayaa laga hadlayaa cabdiqaadir saa darteed waxaa gelaya markaa is ayaa gelaya ka ardaygii is soo qoray ayaa sax ah aynu egno markaa ardaygii ugu horreeya is soo qoray yuu noqonayaa is waxaa soo qoray wuxuu noqday ardaygii lahaa cabdishakuur maxamed cabdishakuur maasha allah ha loo soo qoro cabdishakuur maxamed maasha allah loo soo qoro bilidiis cabdishakuur maxamed maasha allah loo soo qoro maasha allah loo soo qoro sababtan saa warin waan kuu sheegay is weeyaan su-aashii hore haddaan ku noqdayna oo aan haddaadan fahmin aan kuu sharaxo oo waa tartan iyo tacliina halkaas waxaa ka maqnaa maxay r sababtu waa maxay axmed iyo asha waa two person weeyaan saa darteed waa plural mar haddii plural tahayna r baa meesha gelaya ardaygaan fahmin insha allah saasaan isna u fahansiiyey waayahay ilaahu noo fudee number threega ku jimicsada number three ha lagu jimicsado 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 jawaabta number three waan arkaa waa lasoo qoray waa lagu soo yaacay arday baa wuxuu isoo qorayaa su-aashii hore laba magac ayaan u qaatay waa ku noqon doonaa aan kugu celin doono insha allah cabdillaahi khayre waa kugu celin doona insha allah tan horta aan u kala baxno jawaabta waxaan filayaa waa lasoo qoray intaan tan sixin number three-ga aan number two ku noqdo number two aan ku noqdo number two aan ku noqdo number two ardaya jawaabta siiya ma laba magacba mise waa magac iyo aabihii waa qof hal qof mise waa laba magac haddii laba magac yihiin maxaad ku garan lahayd haddii laba magac yihiin laba qof laga hadlayo maxaad ku garan lahayd thank you faadumo ciise maasha allah usoo qora
فاطمه عيسى ما شاء الله سقراها ان اي اصغر محمد ان عبد القادر بن الله ثانك يو مركا ان شاء الله هذا ما سنت سؤال ودي ودي كرسان وترتل التعليم ويان سؤال شاد فاهمين ودي ودي كرسان ان شاء الله نمبر 3 هذا مسن نقول هذا بقى سؤال شو ودي يحيد هلو واك سلامي وسلام بهيت فاطمه شوكسي والله خري هل كان محاكم مقام هاو هي والله صوت قري هاو ار يو سيدي تاي فاطمه سيدي تاي marka ardaygu r is soo qoray ayaa saxa ta ardaygu hore r soo qoray ayaan eegi doonaa insha Allah seeno ugu jimsano ardaygu ugu horeeyay ee r is soo qoray ma insha Allah wuxuu noqday Cabdishakuur Maxamed Cabdishakuur ma insha Allah isma qashiyo Cabdishakuur ma insha Allah isma qashiyo Cabdishakuur ma insha Allah عبد الشكور محمد ما شاء الله يسهل المقشيو هل المقشيو ما شاء الله عبد الشكور وهي هي نمبر كل حاجه دي اللي هي ديار الصقر ديار الصقر حتى ديار تاع ديار الصقر انت فضيصو وهي وهي وديار كيبورد عنده صاره way number 4 chapter c akhri soo macnaayso chapter c waxa ku sheegay xarfaha ha soo qorin xarfaha a b c ha soo qorin waxaad qoraysaa maxay sabrina aad baan ku soo dhawaynayaa waxaad qoraysaa oo kaliya ee chapter ku eeg rule kaas halkan inooga yaala marka xarf a b c ha soo qorin waxaad qoraysaa jawaabta saxda ku aqoon qoraysaa wa 10 wa part 1 ardayda level 1 10 weeyaan 10 waa basic waa basic weeyaan tartankani waa basic why part 2 gi waa socday isagu wali ma dhameystirna waa ardada way wadaan saadarta su'aalaha badi waxaan ka soo qaadan doonaa part 1 si ardada cusub hadda dhiganaysana ay ugu raaxaystaan ardadii horna ay muraajaca ugu noqoto aysan wax aysan ilaabin waa jawaabtii waa la isoo qoray number 4 number 4 waa la soo qoray waa lagu kala baxay jawaabta saxda aan rabo waxa weeyaan wa are your friends from the UK saahibada ama waxa ka yimaadeen waddanka ingiriiska UK imi ka yimaadeen way su'aash marka cidii are soo qortay ay ugu soo hor qortay ay saxa aynu marka ku wada jimicsano oo aynu marka eegno cidii are soo qortay diyaartii waxa ku xiga markale Cabdishakuur Maxamed Cabdi wiilka maanta lama hulin karo ma insha Allah soo qora عبد الشكور محمد ما شاء الله الله صغر مركا ليس هو الرية عبد الله خيرات كحكة فاطمة عيسى كحكة حسني بعد كحكة صابرين بعد كحكة صابرين صابرينا صافي حبي بعد كحكة محمد حسن أم الرومان ما شاء الله لما أرضى فرح نيك أقول لكن هلا يدي في اليوم صدح اللي بعوض أيوة ما أنت كلية وهي ساعة عبد الشكور محمد صدح اللي بعوض أيوة هي ساعة عبد الشكور وهيك عبد الشكور aad baan ku soo dhawaynayaa ee diyaar iso qorada diyaar tahay marka su'aaluhu waa 12 su'aalood oo yaa gacmaha diyaar soo qorada ku dhaafay wali load baadhan diyaar iso qor ready are you ready yes yep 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 mohammed hasan good okay keyboard gacanta saar hadaba seesan ku dhaafin hadaan rogayaa keyboardka gacanta saaro diyaar soo hortaada kee hortaada kee hortaada keeg jawaabta saxda ayaan u baahanahay jawaabta saxda ah ayaan u baahanahay haye jawaabta saxda ayaan u baahanahay waa la isoo qoray jawaabii waan haystaa ardayda qaar baa ku celceshay sidee celcesho dhameeyso faraha ka qaad marka hal mar soo qorto faraha ka qaad waxaa ku fiican wanta inaad soo qortid mar labaad aan soo qorin ku nasiibsiga iska deysid baa ku fiican hal mar kaliya soo qortid dadnaad kibir kala qaad marka aad qorisidna aad akhridid muhiim ma aha inaad one tartanka gashid ama two gashid laakiin muhiimadu waxa weeyaan waxaan inaad aqoon ahaan inaad baratid ayaa muhiim ah aqoon ahaan inaad barato ayaa muhiim ah soo kale arday kasta su'aalaha xitaa haddii dibcida laga hor qaato buug ku qoro inta dibcooda uu haysto marka tartanka ku dhamaado waa in ogyahay 12 su'aalood inta uu saxay haba laga horreeyo
جوابته أن رواه كان حويا سلك مقطع مش نوحي على سبيس على مسؤول بحاجة دم تعالى وكوش ما هو سؤال مرد سؤال تعالى ما كان سؤال من حد سكر يا مأم مثل اسم سؤال وحد سيا محي مرد مش إت أت تعالى أو سبجكت برا نون أه وحد سيا حويا نوا إس إس بعد سيا ما كا إس أردك صغري أي صح إس أردك صغري وهو رسيه أي صح أي مرك هذا مرمي لسانه ما شاء الله حبي أو ويجي هو رهيس ترتب وقابل سيد أي حبضا لك قالتي حبي عبد الله ما شاء الله الله صغر أن طبعا أنكو هاي كينيا نيروبي أنكو غين تشوفت حبي ما شاء الله يا يا صاحبت كينيا لو حلا يسافر كي هنديا كينيا مخصوص على إن شاء الله كينيا يعني ما إن شاء الله أسافر دونا وح إنه هدي له ما ما شاء الله حبي سيا ترتب ويجي هو رأي اللي بعد في عن ستي واحد واحد أن أن سي صعوبة اوكي دي ار سي هذا دي ار تاي هذا دي ار تاي دي ار سي هذا دي ار تاي دي ار سي اوكي جوليستا جوليستا واي كيبورد جامعه صار هذا اوكي سؤال الحاد ودي ار جرو هورتا دا اي تالا هورتا دا اي تالا هورتا دا اي تالا هرتال أي تلا وي والله كلبح واه والله كلبح حتى لو سوى ذاهم أنت قلت شيء بتيجي أنت والله سلحة اللي بوانا كان ترتني تعالي بدي أحشر راح يا عشر كيو هذا شيء بتيجي أنت والله سلحة سبجكت برونون كاسيف يا عبد الله راح زمان وي والله كلبح مركنا حويان meesha waxa yaala where space we mar hadii we meesha taalana waxa weeydee waa plural sadarta meesha waxa soo gali karaya waa r ah cidii soo qortay ayaa sax ah waxaan markan ugu horsaxay oo qaatay abdullahi khayre abdullahi khayre ma sha Allah la yiraado dibiicdi uu reesana ninki qaatay ayuu ha abdullahi khayre abdullahi khayre please ma sha Allah ku dirigil ما شاء الله بليز كودير جيل وي وحن هذا سو غاري جبا جبا يا كسودا سؤاشي تضبات سؤاشي تضبات لكن ما شاء الله ما اركه ما قعمها لا ديارسانيا انا بدي هل دور ديركم اورن سهل اما سهل اما اي في سي ديركم اورن موقت ان بيسن ديركم اورن ديارتي كده ما شاء الله وحا وي وين ترادا اردغا ديرغلي سامبلي ولي وراسا سي او سي ديردو oo waxa weeye oo marka moralka ugu seelo oo duu xafada jooga oo yiraahdo reer koodan saacabka ay tumo yiraahdo saacabka lagu tumayo ha ardayda saasan ka raba ma sha Allah hada arka waa is qabsatay way su'aasha toddobaad ayaa qaadayaa diyaar mata number 7 diyaar mata waad ku harqiseen sabrina saafi ma sha Allah ku jeeda waad ku harqiseen ma sha Allah ma sha Allah Allah barakeeyo leena diyaar marka soo qorsid keyboard gacanta saaro seen wada socono نمبر كتطبعات حتى نرجع إلى صعو سكرين كيجا سكرين كيجا حتى نرجع إلى صعو ونرجع إلى صعو هذا بقى جوابته أي نبان جوابته أي نبان والله خلاص بقى شيء قصيص مر كذا حتى حد سنتهي موضوع على قرية قرعة عليه شيء قصيص مر كذا توه أوبه هني يا ولد قرن كرس ما ها رول كون بقى أمي مثلا هذا رول كايسيد وحلا يا حلا يا ولد قرن سامر كان ولا كيني كريسا waad la keenay kareysa jawaabii waa la siiyay waa arkaa waa soo dhamaadeen si fiican u jawaab saxdan waan u jeedaa waxa marka la inaga baahan yahay in la wartan iyo tacliin halka waxa la leeyahay mar haddii this talo this can this your phone can question ma goosh yalla calaam shaalka maxaa dhisay ma amisa ismisa ah waxa dhisay this ba ina khasbaya is ayaa dhisaysa is this your phone can ima phone kaaga ba can ima taleefanka kaaga wiisaasho سادرت أرتك إس أصو هقري إنك صوب بديل وقول راح يسنا يوم ولا ليه معنا وحش لعسنا ومعانا هذانا يا أصو هقري مركلة عبد الشكور محمد عبد المغشية هم بليضة إيه ما شاء الله عبد الشكور مركلة المغشية عبد الشكور عبد الشكور مركلة هلا المغشية ما شاء الله يا هم بليضة صعب كهلوتما صعب كهلوتما بليس أم بليس صعب كهلوتما
way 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 ardayda qaar ba zoomka waxay yaqaanaan meesha sacabka laga tumo, laakiin ardayda badan garan maaya. Ardayda arkaa mar zoomka dhexdiisa sacabka soo tumaya waxay yahay guuleysta. Aan sii socdo, waxaa sacabka waxaa soo tuntay Sabrina, waa arkaa Sahran, arkaa hablaha ku fiican, Umu Rumaan baan arkaa, maasha Allah. Ragu ma garanayo balan meesha sacabka laga soo baxay, laga soo garaaco. Way yahay diyaari soo qarada diyaartiin. Diyaari soo qarada diyaartiin. Ready soo qara. Muhiim ma aha inaad dhibaha qaadato. Muhiimadu waxa weeye ruuxan ma saxda. Berrika ma hadday soo noqoto masixi karaysa. Tuu muhiim taas. Diyaar, ready. Are you ready? Yes. Okay. Waa hagaag. waa hagaag alo kalma nambarka 8 hadaba isha ku hay, nambarka 8 isha ku hay jawaabtiisi, jawaabta isii, jawaabta isii. Halka waxa ka banaan ee gelaya saddex arrin ba gelaya, ka gelaya saxda ah ayaad ii sheegtaa. Haye haye, maasha Allah, tan la isuma khilaafin. Badi ardaydu way saxeen. Yuusuf macallin baan u jeedaa, isan tartanka soo galay. Yuusuf oo soo dhow xarafka C ha qorin. Waxaad qoraysaa waxa ku cad qoran am ama is ama r ayaad qoraysaa. Yuusuf eeda hadday sax tahay am baa ku qor, amta qor. Hadday b sax tahay is ku qor. Hadday c sax tahay r qor. Hayna xarfaha soo qor insha Allah. Isku day erayga qorana soo qor insha Allah. Haddaynu marka isla eegno jawaabta saxda aan rabnay waxay ahayd r ay ahayd are your children here ayay su-aasha marka r ayaa igu soo horqoray. aan eegno way markana waxaa u soo horqoray arday aan horey dhibic hore u haysan, waxa weeye haddii lagu soo celceliyo taas kalada soo qaysa magaca Xusni. Aan arko Xusni, maasha Allah, dhah waa dhibicdii horreysay u qaatay ayaan rajaynaya. Xusni isku day badan buu laakiin sameynaya cabaarahan buu arkay. Marka Xusni ayaa u soo horreeyey, waxaan markan sigtay Sabrina oo yana aad u dadaal badan arkayo ayaa number 2 ku soo xigsatay. Cabdishukur baa ku xigtay, Umu Rumaan xubbi baa ku xigtay, Faadumo Ciise. Hawshu sidaas ayay ahayd. Waa hagaag. Maasha Allah, Xusni aan arko iyo hambalyadiisa iyo sacabkiisa. Ha hays qabsato. Habadda dhibicda waa awla tagay. Habadda dhibicda ah waa awla tagay. Waa yahay. su-aashay soo gaarna hadaba su-aasha 9aad number 9 Sahra oo joogta Norway, aad baan ku soo dhoweynaya Sahra. Soo dhow saxaabti forex kan arkaa, soo dhowaada dhammaantiin. Halkana waa halkiini waa gurigiini, soo dhowaada dhammaantiin. Waaye su-aasha 9aad weliba ardayda forex ku aad bay ingiliishka ugu baahan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin, waayo waxa weeye luuqadana meel walba waxa weeye furay u tahay. Marka waxyaaba badan baysan ku haystaa ayaad xalisan lahayd haddaad ingiliishka baratay insha Allah. Marka isku daya inaad luuqada barataan. Nambarka 9aad aan aado hadaba su-aasha 9aad. Diyaar dilay soo qara. Waaye. Waaye horta la su-aasha wataa. Hortiina ayay taalaa. Waayahay. Hortiina ayay taalaa. Ardayga Khadir Wali aan soo qaatay, ardayda bisha hore Cad Cadda ayuu ahaa. Isaga iyo maxay Cabdiqaadir iyo Cabdirsaaq Maxamed iyo ninkaas aan arkayn maalmahan aan arkayn. Laakiin tartanka saddexdii bilood hore ardaydu Cadda ayay ahaayeen. Marka magaciisa ku soo qaatay, waxaan rabaa halkaa waxa ka maqan inaad isiisid barbaana. Waayahay. Jawaabtu waa lay soo qoray. Jawaabtii waa la soo qoray. Aan sheego maxaa ku haboon markaa. Waa question mark, waa su'aal. Saa darteed su'aashan ma am baa dhisaysaa mise is mise r maxaa dhisaya? Waxaa dhisaysaa the am you are name hadaa iraahdo carabka ay diidayo carabkayga. Sheego markaad akhrisid waa in carabka weynu diidaa. R you are name hadaa iraahdana carabka ayaa diidaya. Saa darteed is you are name Khadar Wali, magacaagu ma Khadar Wali baa? Yes, haddii tahay oo kaas. Saa darteed marka ardaygu is ii soo qoray ayaa saxa. Aan marka arko is yaa ii soo qoray. Ready, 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 waa arkaa.
waxaa is iigu soo horqoray arday badan baa ka horeysa oo AR soo qortay aa ka xumahay laakiin waxaa is u soo horqoray ardayga la yihaahdo Cabdillaahi Khayre. Cabdillaahi Khayre ayaa markaa ayaa u soo horqoray is iigu soo horqoray maasha allah hambalyado ha isqabsato Cabdillaahi, maasha allah hambalyado ha isqabsato, sacabkuna ha isqabsado, please and please ha isqabsato, insha allah dhiirigelin fiican u samee ardayga u samee waahayaga u jeeda maasha allah sacabku ha isqabsatay, ducadana waa loo raaciyay, allah ku barakeyn leena. Su'aasha maxaa hadaba su'aasha ardayga sheeg su'aasha maxaa haray waa tii u dambeysay waa kala baxnaa ardayga waan arkaa ardayda qaar waxa laga yaabaa markay fariimaha soo dirayaan zoomku wuxuu leeyahay sidiisaba meel leeyahdo marka farinta qor everyone hadda everyone kuu dooran tahay waxaa soo qortay qof walba wuu arkaya maxaa kaloo halkaa farta haddii laga bedelo dooro la jira maxay hostis and panelist oo macnadu yahay fariintayda ha arkaan oo keliya hostiga qofka ayaa maqdibka panelka saara keliya macallimiinta keliya ha arkaan fariinteeda marka mararka qaarkood waxaa dhacaysa ardaygu in isaga everyone ay u dooran tahay wax buu arkayo odayaxa wuxuu dooro la arkayo laakiin ardada ay u dooran tahay hosti panelist marka haddii host panelist arday jawaabta saxda uu qoro adigu miyaad arkaysa ardayo arki mays waxaa soo oranaysaa waradaha kugu sare ugu horroqaya soo oranaysaa cajalad baa markaa kuu daarmaysa marka taan insha allah zoomkoona tartarma saas way la socda marka qaarkood arki mays ardada ka horeysa laakiin panelka cidda saaran baa arkaysa haddii qofka panel ay u dooran tahay waahay xabadda marka u dambaysa waa kala baxnaa waa general wax guud baan iska soo qaadanaya mawduucan ma soo qaadanaya xabaddaas diyaar haddii loo yahay diyaar hala isoqor insha allah xabadda u dambaysa diyaar haddii loo yahay diyaar hala isoqor we are ready okay haddaad diyaar tihiin haddaba su-aashan aan soo qaadanayo xaggaan ka keenaya bal meeshaan ka keenaya waxaan ka keenayaa u fiirso isii falanqee haddaad doontid isii falanqee koor hadda tartankani ama su-aalahan hadda sagaalkan da weydiiyey waa su-aalo lagu soo bartay kooriska basiga sax ma taha mise ma basiga ama bartuwan ayaan kusoo dhigay oad kusoo barateen mar haddaad bartuwan kusoo barateen haddaba su-aasha halkaa kaa weydiin waxa su-aalkan sagaalkan su-aalood hal waxbay wadaagayeen mawduuci ku saabsanaayeen ii sheeg gramar ahaan maxay ka hadlayeen waxaan u baahnaa inaad fahantaan rajeynaya aad dirto waxaan u baahnaa inaad fahantay ayaan rajeynaya gramar ahaan mawduucani muxuu ku saabsan ciwaanka casharkii ma xusataa aan kaga hadlay hadda xitaa casharkaasan mawduuc buu kaa garaacayay teenisada marka xitaa laga yimaado mawduucoosoo gramar uu kaa garaacayay maskaxda tuu jooysi sagaalka su-aalood ba hal cashar baan kasoo qaatay kusoo diyaariyay hal mawduuc baan kasoo diyaariyay ardayga soo qoraay ardaygii part one basiga soo maray si fiican ayuu usoo tuuri doonaa ardayga kalena halkaa iyo qari jaqood buu ila aadi doonaa oo arkaa commentida lasoo qoray soo dhamaystirta markaasaan saxaya insha allah markaasaan saxaya waan arkaa markaas ayaan saxi doonaa insha allah haa soo dhamaystirta haa soo dhamaystirta haye mawduuca exerciskani ama quizkani xaggee kasoo diyaariy ciwaankan kasoo diyaariy ayaan rabaa ciwaankan kasoo diyaariyay ayaan rabaa waa la isoo qoray jawaabtii saxdeedna waaba arkaa laakiin ardaydan chance siinaya inay soo wada dhamaystirtaan arday badan baa isaxda hadda waa arkaaba arday badan ayaa isoo qortayo waanba u jeedaa waayahay waa lagu kala baxay jawaabta mawduucani wuxuu ahaa am iyo is iyo r saa darteed saddexdan waxaa laisku yihahdaa verb to be ardaygii kasoo isoo qoray verb to be ama xitaa keliya isoo qoray b waa usaxaya b keliya waa usaxaya waayo wuxuu ahaa gramarka verb to be ayuu ahaa ardayga u horreeya soo qoray marka aan eego ardaygaasi wuxuu noqday waa ard gaban maasha allah xubbi cabdillaahi maasha allah usoo qora xubbi waxaa kaloo saxay oo markiiba ku dheganaa faadumo ciisa saxday waxaa kaloo saxay cabdillaahi khayraa saxay waxaa kaloo saxay cabdishakuur baa saxay cabdikaafi baa saxay ardayda kale ma magacaabaya laakiin qari jaqood ayay aadeen si fiican baan arkay marka habadaasna waxaa la tagtay xubbi ayaa la tagtay waayahay intaas ku dhamaada haddaba aynu dhibcaha aynu hal mara excelka tagno
dhibcaha aynu isla qorno qofwalba markaa screenshot ka qaado halkaas inoo joogisaa tartankaasi hadeeraan dhibcaha isla qori doona insha allah waaya haddaan halkan markaa isla egno yaa xasuusta qof walba wuxuu helay cabdillaahi khayre dhibic hore ma haystay computerka ay soo qaban doono may cabdillaahi khayre ma haysan bisha maanta waxa weeyaan almost waa 18 January 18 I need this format waa halkan waa equal sum bracket tobankii su-aalood waa inaan ka helaa excelka iyo computerkan hala barto ardayay ninkan odayaa khayre halkan waxaan ugu hayaa su-aasha kuwa isaga qaatay cabdishakuur ayaa isna ardayga khayre magaalada joogta isoo qor cabdishakuur meesha ardayga aan magac isqoriyo magaalada joogta chatka kore mitaa inoo qoriyo warbixintan cabdishakuur maxamed magaalada joogtid locationkaaga isoo qor insha allah chatka kure maalinka hore dhibcaa kuma hayn waa yahay khayre waana harshahay cabdishakuur waxa halka ku qaatay 1 iyo 2 iyo 3 saddex isku xiga ayuu qaatay waa yahay su-aasha ku xigta waxaa qaatay xubbi okay cabdillaahi khayre xabadi ku xigta qaatay khayre waa 2 cabdishakuur ba xabadi ku xigta qaatay cabdishakuur 4 buu haystaa xusni ayaa iyana xusni ayaa hal qaatay xusni ayaa u qoran xusni halkaa joogto insha allah isoo qor xusni ayaa xabada la tiriy xabada ku xigta cabdillaahi khayre la tiriy tiisha 9aad cabdillaahi khayre 3 buu haystaa waa yahay xabada u dambeysana xubbi baa la tirtay xubbina 2 baa la kala tirtay waa hagaag maasha allah ardayda dhibcaha qaadatay iyo dhammaan ardaydii isku dayday oo dhan maasha allah ayaan leeyahay hambal ayaan leeyahay guuleysta xaqiiqatan waxa weeye aada baad dhammaantiin u dadaasheen ardaydaas magacooda dib baan ka qoran doonaa magacyada ardaygaasa magaciisa waan hayaa magaalada joogta keliya ii rabi insha allah dib baan ka qori doonaa insha allah maxaan ku dari doonaa waxaan ku darayaa ardaygay dadaalkaas sii laba jibaara sabtida sabtida insha allah tartankan oo kale ayaa inoo jira casharada wixii idin dhaafay soo diyaariya su-aalaha badi waxaan kasoo ururin doonaa part 1kan ka keeni doonaa su-aalaha part 1 baan keeni doonaa insha allah hadeertana weli tartankan waxaa hogaaminaysa sida ka muuqata 3 iyo 2 5 dhibcood haysataa ardayadaas midabka greenkan usaaro insha allah green aan usaaro bashiir waa laga qaaday dhibcihii tuugana waxaa ku hogaaminaya cabdishakuur inta haddaan islahayno 1-1 isoo qora trigana waxaa ku hogaaminaya khayre screenshot ka qaado halkaas inoo joogsa insha allah guul baan dhammaantiin idin rajaynayaa wax alaalay waxaad fahmi weydaan luqada english ku saabsanna qolka ku jirtaana wasap soo dhig wasap group soo dhiga luuqa waa iga soo weydiin karaysaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh